xubintii maqnaatay oo xubinka dawladda federaalka ah oo golahaasna xubinka ah ee maqnaatay ayada su'aashaas la weydiiyay way horta ku maxaa ku maqnaatay leeyahay markii leeyahay maqnaashaa in arintan aan lagu degdegin madaxdi hore ee dalka soo martay ayaa qayb ka ah dawladda inta inay ka fureysato hadalkooda isoo jeedintooda iyo taladooda Puntland ay qayb ka tahay interestiga gaarka ee ugu jira xukuumadan iyo dawladdan madaxweyne Xasan Maxamuud yahay wasiir waan maqanahay waa soo aragnay looma dhama waa la soo arkay maanta maahan xukuumada kala duwan fadhiyo kala duwan shirar weynayaal Soomaaliyeed oo dib u heshiisiina Soomaali ku heshiinaysa dadku ka maqnaayeen waa ka maqnaahayaan golaha wada tashiga qaranka soo jeediyay dastuurka in dib u eegis lagu sameeyo wax ka bedelna marka lagu sameeyo wasiir waxaan ognahay Soomaaliya comfort oo kaliya ma aha waxaan maqan oo aragtay duunaasho ku maqan maamul goboleedka Puntland oo aan maalinta shirka golaha wada tashiga qaranka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha aan goob joog ahayn waxa ka sii horeeyay oo iyadana goono u taagan maamulka Soomaaliland sidee rabtaan in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo Soomaali waxay heshiis ku tahay ay ku heshiis ku tahay loo ansixiyo aad ku rabtaan iyadoo ay maqan yihiin maamul goboleedyada qayb ka mid ah وهو سؤال مهم هرت مركو هو رئيس عنك بلابيا جيد سقط كان مرة رأي مصاب بالأول كيس وحاجة لي هذا كيس كسومالي لا ليرا وكد ويا هاي سبيشال واي وحاس سعودي متدير أوروري تواصل معه وحاس سعودي وحلي لهذا سومالي وذا هذا الله سومالي أي سومالي لان دولة السومالي أي ودي حكومة ذكر الدول أي سعودي كاسوح وها كيس كدول كيس كا shantan dowlad goboleed oo dowlad xubnaha ka dowlad federaalka oo processka iyo geed socod ku jiray ayagaas markaa waxa la rabay in lagu soo xiray galiyo case ka duwankaas oo waxa furnaa wada hadallo ka duwankaas waxa lagu dambeeyay kii dhacay December sanadkii hore aakhirkiisii dhacay ayaa ugu dambeeyay Djibouti ka dhacay wada hadalladaas mana istaagin waa socdaa markaas wuxuu leeyahay process ama geed socod u gaar ah iyo Soomaaliland ayele Puntland ku soo hartay Puntland waxay ka tirsan tahay waxay ka mid tahay dawladda xubnaha ka dawladda federaalka ka mid tahay muhiim waa taas sida darteed dawladda xubnaha ka dawladda federaalka iyo dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku mideysan yihiin golaha u ah golaha wada tashiga qaranka ay ku sameeyeen waxa mid ka ah sheegtay oo isugu soo jeediyay wax ka bedelka arrimaha u baahnaa wada xaajoodka siyaasadeed ninka soo wada xajooda marka su'aashu waxay tahay qofkii maqnaaday xubintii maqnaatay oo xubinka dawladda federaalka ah oo golahaasna xubinka ah ee maqnaatay ayada su'aashaas la weydiiyay way horta ku maxaa ku maqnaatay la yiraahdo marka leeyahay maqnaashaa labo baadi goob ayaa jira oo lagu baadi goobayo in golihii lagu soo celiyo Puntland arrimo waxaa jira marka daaqili ah oo arrimo gudo Puntland jira oo waxaan rajaynayaa inay soo gabagaboobeen doorashadii shalayto iyo caleemasaarkii iyo ku soo gabagaboobeen insha Allah ta'ala Puntland way ku soo noqonaysaa haddii ilaahay yiraahdo wada xajoodkii iyo wada hadalladii iyo geed socodkii ku soo laabanaysaa aye maxaad markii idin dadajinaa hadii Puntland arrimaha ay ku maqan tahay oo aad rabtaa inaad soo duntaan oo ay qayb ay ka noqoto dawladda maxaad dadajinaa aan kugu daro dastuurkan bilowgiisii 2004 Soomaaliya oo idin leed bulshada rayidka culimadii xilibanadii halkan ka tagay qaybihii kala duwanaa ee bulshada goob joog ahayd kii 2012kii ee u dambeeyayna waa la ogaa hadda baarlamaanka qayb ba banaanka taagan oo gudihii baarlamaankana qeyladoodii la dhageysan way maalin ka horna kulamo kala duwan banaanka ku qabsaday oo soo jeedin sameeyay in arintan aan lagu degdegin madaxdi hore ee dalka soo martay ayaa qayb ka ah dawladda inta inay ka fureysato hadalkooda soo jeedintooda iyo taladooda Puntland ay qayb ka tahay interestiga gaarka ee ugu jira xukuumadan iyo dawladdan madaxweyne Xasan Maxamuud yahay wasiir ay waxay ila tahay horta processka dawlad dhiska Soomaaliya ama geed socodkeeda gudahantiisa maalum beher uu soo maray wuxuu ka soo bilowday arta kan ugu dambeeyay dawlad dhiska dambe burburka kadib kooxo ayaa waxay lahaayeen waan ka maqanahay sida darteed looma dhamma waa 2000 dhowr 20 sano ka hor markii processkan ama geed socodkan soo bilowday
هدي لي راهدو قف كيري مالن كاس حقبه قولي هل السجو دك دك بقى يدون كجرا سو مالي ورد الدولة دار مانتا بيش هالمرايسة ومانتا يلي قاين قار تقرق او سعرا يا ما يسم باللعبتين كسو سعو هدا نوحا لفريستا ما دل كلا لفريستا ما دل شي كلا لفريستا سو مالي دو بسوغي مالي سو دور دو كوي يقلي لنسو احد يكو سمي سنيزي دادا وحي لادا واكا مغان حانكو ايدنا لوما جوك سنين وعلا سعودة وعلا سعودة حتى لو يكو سو بيريين سيدا سيلا ميدا مالي والبقف باوحو لها ومقنع لكن بروسيس كدور ديسك واو سعودة قف كما قان ايا اوباهن اللي ويدي سعاش اهم حاد ومقان تهي مسير كصومالي دي عيات كتشيغا aad ka maqan tahay sababtaad uga maqan tahay idinka way wasiir dad kala rabo inaad weydiisaan oo aad fariisataan oo u yirtaan oo aad dhageysataan talooyinkooda hadalkaaga waxa laga dhadhansanayaa cid walba haqay leesay u joojin mayno masuulkan wala meero masuulba hadal cid walba waa la fariistay ugu shiina waa fitsan tahay way taala shalla way fitsanay maanta way fitsan tahay way socotaa su'aashu marka waxa way bulshada inay weydiiso ee saxaafadu inay weydiiso ula jeedaa أنا أقول شو وافد سنتا شرنا وافد سنين لا بعد تنسى الكورونا وافد سنين قصبة معناه وبكم بقى صحافة دو مركز شغال ده يعني قبستوي ترى هيبل ومحاكم مقنطة يا وكو والله بو معناه إذا معهن قل يا شل يسوي ما دو أخي ما سياسة يا مسير كصومالي لو هلا يو ولو كل شيء دوية لكن جوجش إن لقى مقنعة دو ما لش إن لقى مقنعة دو أيا أحمد ديري قتاس واي إذا ديري قه وأحمد داس وأن مقر هاي وصو عرقني لو ما دما ولا صو عرقي ما أنت ما هن حكومة كلا دوان فردية كلا دوان شرر وينيال سو مالي دي بيشي سينا سو مالي كو يشيني سادات كما كما قنا هاي وكما قنا هذا هاي مركا لكن نسيب وراك ما نو والبا سو مالي نوي سعوتي هل كان ما أنت إيجوك تنسيدا سيكو سو قارتي حدا نوي سعوني نيسا بنت اللي أنا قيب بيكان نغن إن شاء الله تعالى سمع لنا إذا سعد كان قريب كان غضبان.